shirka waa shir dastuuri ah, sanadkiiba mar la qabto. Danta laga leeyahay waxay tahay in lagu soo bandhigo wixii u qabsoomay garsoorka xilligaas sanadkii lasoo dhaafay, maxaa caqabaad ka hor yimiday, muxuu hegsanayaa. Dhanka kale, hadafka laga leeyahay waxay tahay in lasoo bandhigo kow inay madaxdu la socoto say tale iyo tusaale ugu darsadaan, labo bulshada loo adeegayaasha ah iyaguna inay arkaan waxaa qabsoomay halka loo socdo ay la socon. Saas darteed shirka 300 qof ayaa kasoo qayb gashay, bulshada kala duwan bay ahaayeen. Waxaa ka qayb galay haweenka, waxaa ka qayb galay jaamacadaha, waxaa ka qayb galay culummada, waxaa ka qayb galay bulshada rayidka, waxaa ka qayb galay hay-adaha cilmi baarayaasha, waxaa ka qayb galay hay-adaha xiriirka la leh cadaaladda, usluubta booliiska, wasaaradda cadaaladda, awqaafta, dhammaan looma kala harin, santarada cilmi baarista, guddiyada madaxa banaan arrimahaasoo dhan la xiriira. Marka dhammaan waxaan kasoo qayb gelinay inta ay qusayso dhan. Hadafkuna wuxuu yahay in si furan loo arko garsoorka, loo qiimeeyo, loola shaqeeyo dhaliishiisa ay soo baxdo. Hadafka sanadkan marka loogu talagalay wuxuu ahaa ama loo dejiyey wuxuu ahaa hirgelinta sharciga, in la hirgeliyo sharciga si midaysan loo hirgeliyo ayaan waxaan ka dhignay hal ku dhiga loogu talagalay saasi u ahaa. Waxaa lagu soo bandhigay dood cilmeedyo iyo baybaro ayaa lagu soo bandhigay. Sanadkan waxaan diiradda saarnay musuqmaasuqa, la dagaalanka musuqmaasuqa iyo doorka garsoorku ku leeyahay. Waxaan ka hadalnay fulinta xukunada oo dhib weyn runtii ku haysa bulshada, waxuu ahay soo doonata cadaaladda. Xukunka haddii uusan fulin wuxuu noqonayaa macnaha waxa waaye warqad qoran buu noqonayaa, nuxurka waxaa waaye in la fuliyo waay. Iyo waxaan uga hadalnay been abuurkan uga hadalnay, waxaan uga hadalnay mukhaadaraadka ama maandooriyaha. Intaasba waxaa waaye cudurada halakeeyey ummadda Soomaaliyeed ee u baahan in si xoog leh diiradda loo saaro. Bilow ayaa ahayd runtii banaanla fara badan laga soo jeediyey. Waxaan rajeynayaa marka inaan sii wadno ayaan rajeynaynaa.